sheekadan waxay igu dhacday xilli aan jiray 13 sano. xilligaas waxaa la noolaa ayeeyo oo keliya. waxaynu degneen dabaq dheer ah. kadibna magaalada waxaan u joogay waxbarasho. runtii subaxii waa baxaa, habeenkiina waan imaadaa. keligii waxaan degnaa qol gooni ah, laakiin ayeeday ayaa degneyd qolka kale. runtii noloshaasna waa ku qanacsanaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. haweenada ka mid ah waxaa ila soo darsay arrin mucjiso leh. runtii habeenkaas waxaan isku dayay in aan ayeeday lacag yar aan soo shaqeeyay aan siiyo. xilligaas markii aan waxbarashada ka soo baxo, meel yar ayaan ka shaqayn jiray. habeenkii oo dhan waa naxsanaa. runtii waxaan hubaa in ayeeday habeenkaas ay si xun ila dhaqantay. weliba waxaan rabay in aan lacag u dhiibo. lacagtaas ayaa weliba si xoog liiga qaaday. kadibna waxaan arkay in albaabkayga qolkiisa uu furan yahay. kadibna waan soo dhaqaaqay oo geesaha ayaan eegayay. runtii waxaan hubaa ayeeday in saacadahan ay jiifto. laakiin xaaladda oo dhan waxay iska bedeshay markii aan dareemay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. ilaa waxaan ka baryay in waxayna noqdaan wax iska caadi ah. laakiin waxaan hubaa in waxaana ay yihiin wax judaali oo kale ah. cabaar markii aan jiifay xilli ay ahayd 8 saac bar, waxaan dareemayay in shanqar ay yeerayso. kadibna waxaan soo eegay dhanka albaabka. runtii waxaan hubaa in markaan albaabka la isku dayay in la furo, laakiin ma uusan furmaynin. waan soo istaagay oo geesaha oo dhan ayaan eegay. cidna ma aysan joogin. aad iyo aad baan u walwalay. kadibna waxaan ku laabtay qolkayga, weliba anigoo eegaya meelaha kale. runtii markaan waxaan maqlay shanqar kale, laakiin waxaan soo firiyay bannaanka. kadibna waan soo laabtay. leerka ayaa la damiyey. kadibna waxaan soo galay sariirta hoosteeda. waxaan hubaa markaan inay yihiin waxaan wax cabsi leh. waxaa ii muuqday dad ahmood sida reer aqraadka oo kale. waana dad mar hore la dilay. runtii aad iyo aad baan u baqay. qof kale ayaan ii yimid. waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. fadlan like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. mahadsanid.